isti dadweynu eega danta dadka iyo tan gobolkaba waa Umar Sala. Idaacado horumar keeni kara Umar Sala, himil dheer umadda u hoggaami kara. Idaacado horumar keeni kara Umar Sala, himil dheer umadda u hoggaami kara. Hubashi waxa tahay nin hanaag karo xilkii oo shalo idmada Umaro u furi kara. Hubashi waxa tahay nin hanaag karo xilkii oo shalo idmada Umaro u furi kara. Holwadeen, holwadeen waxa tahay horuka, horuka tiksanayo. Holwadeen, holwadeen waxa tahay horuka, horuka tiksanayo. Hor Ilaahay dacad baa tuhu iyo geed xarax qabubu shacabku harsado. Hor Ilaahay dacad baa tuhu iyo geed xarax qabubu shacabku harsado. Aldor fiican weyo Umar Sala, Umar Sala, osha uu fuliyana Umar Sala, Umar Sala, hagaajinta madarista agoonta iyo amniga Umar Sala, Umar Sala, bismillaamiga mid u taagan weyo Umar Sala, Umar Sala, dadka mandheera isti Carabiya iyo Fari, Hareesa iyo Hareeri, bulshada reer Kalali u hiliyo Umar Sala, codkasiyo doorta, codkasiyo doorta, u hiliyo Umar Sala, codkasiyo doorta, codkasiyo doorta, codor fiican weyo Umar Sala, Umar Sala, osha uu fuliyana Umar Sala, Umar Sala, hagaajinta madarista agoonta iyo amniga Umar Sala, Umar Sala, bismillaamiga mid u taagan weyo Umar Sala, Umar Sala, dadka mandheera isti Carabiya iyo Fari, Hareesa iyo Hareeri, bulshada reer Kalali u hiliyo Umar Sala, codkasiyo doorta, codkasiyo doorta, u hiliyo Umar Sala, codkasiyo doorta, codkasiyo doorta, codor fiican weyo Umar Sala, Umar Sala, osha uu fuliyana Umar Sala, Umar Sala, hagaajinta madarista agoonta iyo amniga Umar Sala, Umar Sala, bismillaamiga mid u taagan weyo Umar Sala, Umar Sala, dadka mandheera isti Carabiya iyo Fari, Hareesa iyo Hareeri, bulshada reer Kalali u hiliyo Umar Sala, codkasiyo doorta, codkasiyo doorta, u hiliyo Umar Sala, codkasiyo doorta, codkasiyo doorta, codkasiyo doorta, codkasiyo doorta.